السلام الله عليكم ورحمة وبركاته ميل البواد جوكتان كسو دوادا موقال كله وان واحد لدونو حالة ديه ودن بيه ودن كايثوبيا ايوه دقال لده ودن كاسي كاسو سيقارة وحان وقصو قادن دونا حدي او قول سامحو قيبتن حالة ديه ودن بيه دقال لدي ماان تدعي ايه جابكا كورد عاي قيدا مدى هو انت غرهان كوي ديغان كام حرادا او جبيه هان بيساقا قول قولي ديغان ندو دي يو تي بي الاف او سوين او غرا حيسان ايسا قولو كالدوان او مالميه او دنبيي باي كونا لونا يين حوغاقا تي بي الاف وحي جبي اهام با كو قوليستان اني حرايستان قبل كودي وحينا هادا بلابان اني كسو قدبان هالكا سيغو او اي دغان لكالدوان كا بلابان ديغان ندا ام حارادا يا عانفارتا inta badan dagaaladoodu waxay si gaawni ah ugu wajahnaayeen deegaanada amxaarada oo dhul aad u tiro badan ay halkaas si rasmi ah ugu wareegeen deegaanada tan iyo shalay la isku horfadhiyay dagaaladuna ay ka socdeen oo ay ka mid tahay magaalada la yiraahdo Woldeya oo ka mid ah amaba ah caasimadda gobolka Woldeya oo deegaanka amxaarada ayaa ah halka dagaalka ugu weyn uu ka dhacay tan iyo xalay ilaa shalay tan hubiyal iyo gantaalo hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayo ugu dambeyn waxa si weyn ugu guuleystay gacantana ku dhigay xogaga TPLF waxayna u sii ruqansanayaan hadda magaalada kala tee la yiraahdo Dhaase oo iyaduna isla gobolkaasi ka tirsan magaalooyin kale oo ku hareereysan magaalada Woldeya ay la wareegeen iyadana gabi ahaanba wax ilaa iyo hadda hor istaageena ma hayaan marka la fiiriyo xaaladu sida ay tahayna waxaad moodaa nimankan cid iska caabin karta inaysan jirin xooga TPLF waxa ay sheegayaan guulo kala duwan ay halkaas ka gaareen sida ay tabinayso warbaahinta Tigray Media Network oo ah warbaahin ay iska leeyihiin xogaga TPLF ama deegaanadaasi ka hadasho dagaalkan ay maanta galeen iyo maalmihii la soo dhaafay bay ku jireen ayay gabi ahaanba iyagu ku gacan sareeyeen waxa uuna jab weyn soo gaaray ciidamada deegaanada iyo waliba sidoo kale kuwa deegaanka amxaarada iyo kuwa dawladda federaalka inkastoo dhimasho iyo dhaawac soo gaaray uu san jirin dhinacyadan oo aad u sii badan marka la fiiriyo in ay iskaga yaacayeen meel kasta oo xogaga TPLF ay gudaha u soo galaanba xogaga amxaarada oo iyagu ahaa kuwa la isoga dhigay dagaalkan iyo waliba sida uu socdo ayaan ilaa iyo hadda iyagu wax iska caabina haba yaraatee ku sameeyeen xogaga TPLF kadib markii ay iyagu halkaas isaga baxeen oo dagaalku uu noqday mid hal dhinaca xogaga TPLFna ay guusha ugu weyn wataan ayaa waxa dhacday in ciidamadii kala too ee dawlad deegaanada iyo waliba kuwii ciidamada military ee waddanka Ethiopia iyaguna ay halkaas ka sii yaacaan oo ay si talaabo qaadaan ababa ay noqdaan kuwa jaanta sii dhiiba halkaas waxa ay fursado iyo guulo kala duwan siinayaan xogaga TPLF waxayna keentay guusha ay ilaa iyo hadda gaareen ee ah in deegaanadii amxaarada ay ku dhaxbaashaalayaan say doonaan ay ka yeelayaan ilaa iyo haddana cid iska caabisa ama iska celisa aysan hayn kadib qabsashada magaalooyinkaasi cabsi badan ayaa soo wajahday xogaga deegaanka amxaarada iyo in dhulkooda lagu soo ruqansado waana mid hadda taala oo soo socon doonta mar hadii ayna jirin ilaa iyo hadda cid iska caabin kartaba xogaga TPLF ayna iyagu yihiin kuwa gacanta ugu sareysa ee dagaalka ilaa iyo hadda wata amaba dhinacyadan ay yihiin kuwa jiidaya dagaalka gulaha ugu waaweyn iyagu ku naaloonay arintani waxay imanaysaa maalmo gudahood oo dawladda federaalka iyo xogaga amxaaradu ay sheegayeen diyaar garow ballaaran in ay wadaan sidii xogagan la isoga caabin lahaa loogana takhalusi lahaa dagaalka ay wadaan dib la isoga caabin lahaa laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato iska caabin haba yaraatee dhinacyadan laga hortagayo magaalooyinkaasi waa weyn oo kala duwan iyo gobolkaasi ayay maanta si weyn magaalooyin badan oo ka tirsan gacanta ku dhigeen gulaha xogaga Tigray way gaarayaan oo ay soo tarayaan deegaanka Canfarta Qudhiisa guulo kale ayaa lagu soo waramayaa inay ka gaareen waxaad moodaa inay kaga dhabeeyeen cadaadiskii ay sheeganayeen inay saari doonaan dawladda federaalka ee Abiy Ahmed uu hoggaaminayo iyo xukuumadda taasoo ay sheegeen in inta ay dhinacyadani dagaalka kula jiraan ayna haba yaraatee dagaalka iyaguna joojin doonin waana mid hadda muuqata dhinacyaduna waxa ay diyaar garow iyo iska caabin isku deeyaan laakiin dibka meesha yaalla ayaa waxa uu yahay markii xogaga TPLF waa kuwan la dhaho in ay jaanta dhiibayaan wax kasta oo meeshaasi joog ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa ku sugnaa magaaladaasi Woldeya
oo ahayd magaalooyinkii markii uu horeeyay ba lagay kadib dagaaladii maanta dhacay dad badan oo Soomaalida ayaa isweydiinaya halka ay ciidamadii ku dambeeyeen wararkan ka helayno halkaasii waxay sheegayaan in ciidamada deegaanka Soomaalidu aysan haba yaraatay gelin dagaalkaasi kadib markay ciidamadii amxarada ee deegaankooda iyo sidoo kale kuwa militarygu ay soo carareen isagana soo bixin magaalada inay iyaguna dhankooda ka sii bixeen oo maanta la isugu wada tagayo Addis Ababa oo kamid ah magaalooyinka waaweyn ee isla gobolkaasi ka tirsan xaaladuna waxaad moodaa inay sii cakirmayso marba marka ka dambeysa ciidamada deegaanka Soomaalida wararka aan helayno waxay sheegayaan in nabad qaban haba yaraatay wax dhibana uusan soo gaarin qorshaha saraakiisha ciidamada deegaanka Soomaalida wada dejisteen ayaa hadii ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka amxarada dagaal sax ah oo la galayo oo nimankan si dhab ah loola dagaalamayo ay arkaan inay dagaalka wax ka galaan hadii kale to oo meesho ay tahay qowdo maqashi waxbana ha u qabanin oo lays garab yaacayo markii nimankan la sheegaba inay iyaguna dhinacooda ka socdaan magacaas iyo deegaankana ay meesha ka muujiyaan oo ay ka garab taagnaadaan waa qorshe ay ku mahadsan yihiin sida ay dadka deegaanka qaarkood iyo dadka arrimaha siyaasadda indhindhiga sheegayaan saraakiisha wata ciidamada deegaanka Soomaalida ee halkaas ku suga xogaga Soomaalida amaba deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna lacag 17 milyan ah waxay ugu deeqeen ciidamada militariga ee maanta lacagii badanaa ee militariga loo aruurinayay waxayna lacagtaasi sheegeen inay kaga qayb qaadanayaan ciidamada gargaarka iyo waliba dhiirigelinta loo sameynayo ee la xiriirta dagaalka ay ku jiraan iyo culaysyada kala duwan ee soo wajahay xaaladda guud ee waddanka Ethiopia waliba dhinaca dhaqaalaha militariga oo maalmihii u dambeeyay ba diyaar garow badan uu ka socday ugu dambeyntiina ninka hoggaanka u haya dhinaca siyaasadda xogaga Tigrayga ee Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriiray sidii aan horey wararkii ka horeeyay ku soo gudbinayba khudbadiisa ay warbaahintu siyaabo kala duwan u turjumayaan oo ina ka hadlaya qodobada ugu muhiimsanaa oo Debretsion uu soo qaatay waxay ka mid ahaayeen dagaalka sababihii ay u qaadeen oo ahayd in dadka Tigrayga la xoreeyo waxa uu sheegay xabad joojin hadii la doonayo in ay dawladdu soo celiso adeegyada kala duwan ee aasaasiga bulshada ee laga gooyay deegaanadaasi waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay deegaanadooda ka xoreeyaan xogaga Abi Ahmed iyo waliba sidoo kale Eritrea iyo dhinacyada kale maamulada ee caawinaya waxa uu sheegay in ciidankooda marnaba aysan jiri doonin cid hor istaagta ama maleeshiyaad meelo laga keenay ayna hor istaagi karin maadaama sida uu hadalku u dhigay ciidamada deegaanadoodu ay yihiin kuwa wada tababaran Tigray oo dhan waa wada ciidan ayu yiri cid hor istaagi kartana ma jirto waxa uu ka hadlay in ay diyaar u yihiin wada hadalada laakiin Boris ku qarinta Abi Ahmed iyo maamulkiisa ayaan diidanahay ayuu sheegay ee si toos ah ay diyaar u yihiin wada hadalada hawso aadaan oo hanoogala qayb qaataan oo aan is hor fariisano iyaga oo koo ka bilaabaya sida uu hadalka u dhigay in la sameeyo arinta la xariirta adeegyada aasaasiga ah oo la soo celiyo taasina ay tahay sida uu hadalka u dhigay mid kaliya ee lagu keeni karo nidaam saxa wada hadal iyo in xalka Ethiopia iyo xaaladaha iyo waliba xasaradaha taagan intaba lagu dajiyo ciidamada military ee Ethiopia waxaa lagu soo waramayaa in ayagu kaliya miciin badan hadda ilaalinta goobaha xuduudaha oo ay doonayaan in xogga TPLF ay ka ilaaliyaan laakiin xogga TPLF hadii ay sii wadaan hawlgalladan deegaanka amxaradana ku soo socdaan goboladan iyo degmooyinkan hadda way dhaaftay degmo iyo tuulo iyo meel la qabsado way dhaaftay gobol dhan oo gobolka Waldheey ayaa halis ku jira inay gabi ahaanba la wareegan marka taasi waxay ku tusinaysaa nimankani awooda ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay muujinayaan iyo talaabo qaadiyadooda in ay gudaha waddanka u soo socon karaan taasina ilaa iyo hadda hanjabaadihii kala duwanaa dhinacyadan mar haday nimankan sidan sameeyeen waa inaan iska celino waxba inuu san ka suurtoobaynin ayay u ogtahay maadaama cid iska dhicisa ama iska celisa ilaa iyo hadda oo nimankan ka hortagta aan lahaynin dibka u badana waxa uu ku soo gaaray ciidamada militariga waddanka Ethiopia oo niyad ahaan aan wanaagsanayn sidii aan mar badan idin sheegnay dagaalkana aan ku faraxsanayn xaalka waddankuna uu yahay mid u baahan dib u habayn iyo maskaxda oo dadka dib waddanki Ethiopia loo oran jiray iyo qaabkii u shaqeyn jiray iyo ciidamadii oo ideolojiyadoodii iyo fikirkoodii la dhiso nidaamkii oo noqda nidaam la isku wada og yahay oo loo wada dhan yahay Abi Ahmedna waa mid laga rabo sidii barnaamijyadii siyaasadda aan ku falanqeynayna aan uga hadalayna in uu sameeyo ama uu qaato go'aan ka bedelan midka uu hadda higsanayo ee haysto ee ah in uu dhamaan wax ka saxo ku soo dhameeyo xaaladu marka haday sida noqotay baahday in uu xal kale oo xasaradaha Ethiopia
حل لوغو هلو او راديو تاني كولانتي دنبه نبت قليل.